kow bisinka ku bilaabay wax walba la bilaabana bisinka ugu khair badan waxa bisinka lagu bilaabayna baraka ma yeeshaan iyada basbash iyo barwaaqo iyo baraara lagu gaaraa aan bari iyo bariyaba bidaayada kala duwan bisinka ku bilaaba salaan iyo soo dhaweyn diiran qof walba magaca mansabka jacaylka tixgelinta uga soo qayb galay doorashada iyo caleema saarka aan gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Brive waxaan idinku soo dhaweynaynaa galgacayl wanaag qalbi nadiif ah jacayl tixgelin waxaan idin leenahay dhammaantiin welcome soo dhawaada aan bacda furfuritaan kadib wax walba la bilaabana waxaa lagu furfurtaa waxyaabaha ugu khayrka badan oo ah aayadaha quraanka kariimka qolka eebe waxaan halkan rabaa inaan ku soo dhaweeyo walaalkay maxamed cabdiraxmaan cali soo nagu soo furfura aayadaha quraanka kariimka fadlan tafadhal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزرع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم دي كسو شقي برنامج كان قروح ضبطا دور الشدة على مسار كأسكوا gudoomiyaha gudiga afarta qofood ee saddexda qofood ee kale ee raanti aad iyo aad ugu mahadcelinaya shaqadan quluxda badan ay soo qabteen oo ay u dhafreen habeen iyo maalin ay u soo joogeen ay suurtageliyeen inaan halkan caawo isugu nimaadno si nabadgelyo ay noogu socoto barnaamijkeena sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ardayda kala duwan ee jaamacadda Brive waxa weeye awa halkan waxaan ku leenahay laba barnaamij oo isaaran waa doorasho iyo caleema saar dhammaantiin aad iyo aad aan salaamayaa marka hore marka xigta sidoo kale waxaan salaamayaa gudoomiye caabi labada musharax maxamed muwali iyo sayidka caawo halkan waxaan noo horeyn doonta doorashada waxaa noogu xig doonta caleema saarka marka ardayda dhammaantood waxaan ka codsanayaa oon rabaa inaan ku baraarujiyo in labada qofood ee sharaxan qofkii soo baxa uu yahay gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Brive waxaan ardayda sidoo kale aan ka codsanayaa in ay garab istaagaan la shaqeeyaan wixii natiijadu soo baxda oo ay gudigu sheegaan aan sidaa ku aqbalno aniga ahaan ka gudoomiye ahaan waxaan diyaar u ahay inaan xilka ku wareejiyo gudoomiyihii caawa soo baxa oo halkaa gudiga sharafta leh wixii ay noo gudoomiyaan oo ay sheeg ardayda dhammaan ay codka xisaabiyaan gudoomiyihii soo baxa waxaan diyaar u ahay inaan ku wareejiyo xilka halkaana caawa waxaa aniga igu ekaanaya xilkii aan soo hayay muddada sanadka iyo bilowinka ahayd maadu khibradeeda waxaan khibrad u leeyahay markaan ka hadlo luqadaha English Soomaaliga si fiican isku mid ah ugu hadlaa laakiin luqadaha kala experience naftirkoodu leeyahay ku dhig karo wa fahmi karo wana ku hadli karo wax kamida Arabiga oo kaleeto Bengaliga iyo Kiswahiliga marka way maado taas waxay ahayd xaaladda khibradeeda aan ku darsado khibrad waxaan leeyahay oo kaleeto maamulka isdhexgalka bulshada saadiga aragtana ama activity-ga badan oo ahaan jiray jaamacadda markaan joogay markaan u imaado shaqooyinkii ka soo qabtay ama activities-ka badan oo ku lahaa jaamacadda ama activities badan oo ku lahaa ardayda gudahooda oo aan jeclahay inaad ugu qaadataan inta ugu fiican aad iskaga tagtaan inta yareed oo haddii yani wax naga kala dhexdhacaan wax akhalday oo kaleeto waasan nobody waxsan aragsi waasanna namaqshi oo yani awla jeedo doorashadan ilaa tawfiq caawa habeen
imtixaanaha suugaanta ku dhigmi doono waa habeen aad iyo aad u qurux badan. Waa habeen intaas wajiyo qurux badan oo qiimo leh aan hortaaganahay. Waa habeen qiimihiisa wato, waa habeen aan lagu koobi karin hadal qiimihiisa. Waa habeen maamuusan, waa habeen sharaftiisa leh, waa habeen codkooda ku go'aamin doonaan, masiirkoodana ay kaga talin doonaan, iyo cidda ku hogaamin doonto muddo xileedka gudoonka ardada jaamacadda Brown University ee sanadka soo socda. Ayagana kalsoonidooda marti ogaanahay ardadan qiimaha leh ee quruxda badan. Waxaan rajaynaynaa in ay si ku dheehan tahay aragti dheer, hufnaan leh, cadaalad leh, aqoon ku dheehan tahay caabila caatifada in ay ku doortaan shaqsiga hogaamin karaya. Yariisa u sameeyo oo ah inaan u sharxo warqadda doorashada. Marka warqadda doorashada horta kulli waa aragtaan oo malaynaa warqadda lagu codeynayo. Meesha waxaa ku qoran ninkaas waxaa waaye musharaxa hadda ugu dambeeya khudbada soo jeedinayay waa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdinuur Siid. Musharaxa sabkaloosanka waxaa waaye Maxamed Cali Yuusuf. Marka waxaa jirta shuruuc lagu isku magacyeen labada musharax maadaama isku magacyeen daadsuwaa marka usoo saarnay. Marka waxaan rabnaa haddii ilaahay naqsada nagu gaarsiiyo labada musharax musharaxa u codeynaysid goobaabin yariisa hoos ku taalo keliya lagaama rabo inaad magaciisa qortid keliya waxaa saaraysaa tig calaamada tigta ama saxda qof walba suu yaqaano calaamadaas keliya saaraysaa. Marka shuruucda waa maxay? Waxaa waaye codeyska waa dhacay tritin waa dhacay sida wada jeedeen dhammaan ardada meesha iskugu imaatana waa codeysay kolley. Hadda waxaan sheegayna ama meesha u taagana waxaa waaye natiijada garlaba nimanka wada qusliso meeshaan hardana ka dhacay hardankaasna kolley hore waa loo doogsoonaayo labadii qof markii tartanbataba qof unbaa soo baxayo maantana waxaa soo baxay hal qof Maxamed Cabdiraxmaan Cabdinuur oo ku magac dheeraa Sayidka wuxuu helay 8 cod. Halka Maxamed Cali Yuusuf oo asagana ahaa tartamo wuxuu helay 10 cod. Siyaasa laga bilaabo caawa laga bilaabo halka sano soo socoto waxaa ah gudoomiyaha arday Soomaaliyeed ee jaamacadda Brown Maxamed Cali Yuusuf Moo Cali. Aad la shaqeyn doontaan oo yahay nin experience ah oo hore u soo shaqeeyay ardaydan waxyaabo badan u soo qabtay. Markaan arkay doorashada qaabka uu hoggaaminayo waxa ay sawirantay madax madaxni macamal. Marka lagu aamini karo doorasho heer caalami. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. First I'm greeting the best greeting of Islamic. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. After greeting, first of all, I would like to take this opportunity to thank you, dear sir, to be the Registrar Academic Prime University and also is a head of International Disc of Prime University, Muhammad Salim Udi. So thank you for your participation this occasion, and we are very happy and very excited to accept our invitation tonight. So this is our privilege and a memorable day this night. After that, ladies and gentlemen, good evening. So it is great evening and great night tonight. This is historical night, memorable night, magnificence, absolutely. Really, we are, as for me, I'm very excited this night because when they see him, the student, where you have to perform a scene and the election, this absolutely where you have international as a provisional.